marka ka hadalka dhacdadan kasoo cusboonaatay bariga dhexe laga bilaabo un habeenkii ay iiraan duqaysay israa'iil cidda gardaran waxa ay noqonaysaa dowladda iiraan laakiin haddii aan laiska indha tirin oo laga hadlo wixii habeenkaasi ka horeeyey waxaa caddaanaysa in israa'iil ay ku gardaran tahay waxa hadda socda dhammaan dowladaha ka hadlay arrinta kasoo cusboonaatay gobolka bariga dhexe ha ahaadaan dowlado muslim ah iyo kuwo aan ahaynba waxa ay ka siman yihiin in ay isu muujiyaan kuwo dhexdhexaadka ah waxa dhacaya ama in ay iiraan si dadban ugu eedeeyaan in ay ku gardaran tahay waxa hadda ka socda gobolka dowladda malaysiya oo keliya ayaa dhacdada si sax ah uga hadashay islamarkaana si dhiiranaan ay ku dheehan tahay u cabirtay aragtideeda rsalwasaaraha maleesiya anwar ibraahim ayaa weerarka iiraan ku tilmaamay inuu yahay natiijadii ka dhalatay maamulka israa'il oo jebiyey shuruucda caalamiga ah iyaga oo duqeeyey qunsuliyadda iiraan ee dalka siriya kowdii bisha abriil ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi dagaalka u dhexeeya iiraan iyo israa'iil waxa uu bilowday kadib markii maamulka sahyuuniyadda uu weeraray safaaradda iiraan taasna sida aanu ognahay waxa ay ka soo horjeedaa sharciga caalamiga ah sidaasi darteed natiijada aad dhinaca kale ka filan karto marka aad jebiso sharciga waxa ay noqonaysaa in aad ku martiqaadayso falcelin u dhiganta wixii aad samaysay dabcan iiraanna waxa ay samaysay wixii la gudboonaa oo ay ku ilaalin kartay qarannimadeeda ra-iisul wasaaruhu waxa uu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey rabshadaha u dhexeeya labada dhinac ee iska soo horjeeda in aysan u wanaagsanayn nabadda iyo dhaqaalaha adduunka oo ay qasab tahay in la joojiyo dowlado kale oo badan oo soomaaliya ay ku jirto ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda iminka ka jirta gobolka bariga dhexe itnwasaarada arimaha dibadda ee dalkaasi waxa ay tiri tani waxa ay muujinaysaa cawaaqib xumada ka dhalan karta burburka diblomaasiyada wasaaraddu waxa ay hoosta ka xariiqday lamahuraanka dadaalada caalamiga ah ee looga hortegayo in ay sii ballaarato colaada gobolka ka jirta waxayna ku talisay in si degdeg ah loo sameeyo xabad joojin ayada oo si kaas ahna la joojinayo duqaymaha hadda waa in xaaladda la dejiyo oo nabada la soo celiyaa waxaanugu baaqaynaa dhammaan dhinacyadu in ay isxakameeyaan ayaa qoraalka wasaaradda lagu soo gabagabeeyey qa wadamada khaliijka ayaa ku baaqay dhammaantood dhinacyada ay khusayso in ay joojiyaan xiisada colaadda isla markaana ay isxakameeyaan war qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda qatar ayay ku muujisay walaaca qotada dheeray ka qabto in uu wiiqmo horumarka gobolka waxay ugu yeertay dhammaan dhinacyadu in ay joojiyaan xiisadda korna u qaadaan xasiloonida oo ay muujiyaan in ay isxakameeyaan intii ay kari karaan waxay ku boorisay beesha caalamka in ay qaado tallaabo deg deg ah oo lagu qaboojinayo xiisadda laguna dejinayo xaaladda gobolka waa beeshee caalam tan rabta in ay si cadaalad ah u gasho dhexdhexaadinta labada dhinac oo ay xiisada dejiso udi rbi wasaaradda arimaha dibadda ee sacuudiga ayaa soo saartay bayaan ay ku muujinayso walaaca ay ka qabto in ay colaadu sii fido waxaynaugu yeertay dhammaan dhinacyadu in ay isxakameeyaan waxay sii waday in ay ku booriso golaha ammaanka ee qaramada midoobay in ay qaataan mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta nabadda iyo ammaanka caalamiga ah hadda xasuusnow waa isla golihii ammaanka ee ruushka ka horjoogsaday in israa'iil lagu eedeeyo weerarkii gardarada ahaa ee ay ku qaaday qunsuliyadda iiraan ee dalka syriya islamarkaana aan farba u nuuxin weerarada bahalnimada ah ee caruurta falastiin lagu xasuuqayo turkiga wasiirka arimaha dibadda ee turkiga hakan fidan ayaa la sheegay in uu qadka telefoonka ah kula xiriiray dhiggiisa iiraan isaga oo kala hadlay in xaaladda la dejiyo oo aan gobolka loo horseedin burbur iyo khasaare hor leh lama oga wixii uu ku jawaabay wasiirka iiraan mar wasaaradda arrimaha dibadda ee masar oo bayaan soo saartay ayaa muujisay walaaca qotada dheer ah ay ka qabto in uu sii ballaarto dagaalka waxaynu ku baaqday in ay dhinacyadu isxakameeyaan waxay intaasi ku dartay in ay si toosa ula xiriiri doonto dhammaan dhinacyada isku haya gobolka si ay isugu dayaan in ay xakameeyaan xaaladda somaaliya soomaaliya dhankeedii waxa ay sheegtay in ay si weyn uga walaacsan tahay xaaladda kasoo korortay bariga dhexe gaar ahaanna duqaymihii iiraan ay ku qaaday israa'iil war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya waxaa lagu sheegay in ay si adag ugu baaqayso soomaaliya dhammaan dhinacyada ku lugta leh in ay si deg deg ah u joojiyaan colaadda urdun dowladda urdun oo maalmo ka hor ay xurguf dhex martay dowladda iraan weerarkii duqeymaha ahaa dartiisii ayaa muujineysa in ay muhim tahay in xiisada lasoo afjaro ra-iisul wasaare bashaar khazowna ayaa sheegay in xaalad kasta oo kasoo cusboonaato gobolka ay horseedi doonto in cagta la saaro wadooyin halis ah wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la yeereeyo xiisadda dhammaan dhinacyada hadal uu u jeedinayay golihiisa wasiirada ayuu khasona ku sheegay in ciidamada xoogga dalka ay ka hortogi doonaan isku day kasta oo ay sameeyaan dhinac kasta oo isku dayaya in uu khatar geliyo ammaanka boqortooyada weli waxa ay muujinaysaa in ay waddo qorshooyin waaweyn oo ay ku doonayso in ay jawaab uga dhigto iiraan duqaymihii ay ka fulisay gobolka dartiis caalamka ayaa weli isha ku haya jawaabtaas ay israa'iil ka bixin doonto weerarkii ay iiraan ku qaaday maamulkaas kaas oo noqday kii ugu horreeyey ee toos ah oo ay ku qaado israa'iil sidaasi darteed waxaa sii kordhaya dalabaadka iyo cadaadiska caalamiga ah ee ku aadan xakamaynta colaadda ayada oo laga cabsi qabo iska hor imaad military oo ka dhaca bariga dhexe inta badan waddamada dunida ayaa cambaareeyey weerarka iyaga oo kuwa xulafada la ah isra'il oo maraykanku uu hormuud u yahay ay hadda ka arinsanayaan sidii iraan loogu soo rogi lahaa cunaqabateyno dheeri ah midooda yurub ayaa isku diyaarinaya sidii uu u k iyo maraykanka ugu garabsiin lahaa mawjado cunaqabateyno ah oo jawaab looga dhigayo weerarkii ay tehraan ku qaaday isra'iil hadda cidna waxba iskama weydiinayso weerarkii ay israa'iil ku qaaday qunsulyadda iiraan ee syriya xaalka dunida aynu maanta joogno ayaaba sidaas ah intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa warbixintan tan iyo muuqaalka xiga oo aannu soo diyaarin doonno waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo amaano allah halkan waa itaal media